kowda luuliyo 1906kii waa maalintii ay gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumeysigii Talyaaniga isla markaana ay la midoobeen gobolada Waqooyi halkaasna ay ku curatay Jamhuuriyadda Soomaaliya 26kii Juun oo yana ahayd maalin ay taariikh tusgaar ah ku leh bulshada Soomaaliyeed 26kii Juun waa maalintii ugu horeysay ee geyiga Soomaaliyeed laga taago calanka quruxda badan ee waalifay alfiye caanka ahaa Maxamed Awale Liban ibn Xariisi Jannaha ka waraabiye hadaba munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland magaalada Kismaayo waxaa xafladda quruxda badan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland oo ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland labada madaxweyne ku xigeen gudoomiyaha baarlamaanka mas'uuliyiinka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu horeyntii munaasabadaasi waxaa hadal la kooban ka jeediyay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madaxa banaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Marwo Xaliimo Yari maxaan u xuseynaa maalintan maalintan waa maalintan xurnimada xurnimada helna xurnimadaas oo meel fiican na gaarsiisay runtii aniga qof ahaan waa xusaa aadaan u xusaa maxaa yeele haddaan maanta idin hortaaganahay oo maskaxdayda aan cabiri karo oo ummaddan aan wax ku soo kordhin karo waxaa i gaarsiisay calankaas hoostiisaan ku helay qabiilna kuma helin reerna kuma helin cid gaarana ima siin laakiin dowladdii soomaaliyeed ee jirtay aan awooddaas ku helay haddaysan jiri lahaynna ma aanan heleen sidoo kale waxaa isna hadallo kooban ka jeediyay gudoomiyaha baarlamaanka cabdiraxmaan sheekh cabdi ee maanta waxaan caawa u taaganahay halkan xuskii kowda luuliyo waxaa ka horeeyey 26kii juun oo maalmo yar ay u dhaceysay insha allahu tacaala soomaalida waxaan u sheegayaa dhib badan baa curiidan lagu soo gaaray rag badan oo ahliyayaha u dhintay hablaa u dhintay oo loo dilay ood ogtihiin xurriyadda qaadashadeeda sahal ma aheen soomaaliya way ku ciyaaraysaa xurriyaddii dhiigi badan u soo daatay maskax badan la geliyey maanta waxay taagan tahay in aan fahmi la'nahay wixii loo soo dhintay ee soomaalida waxaan u sheegayaa insha allahu tacaala ugu dambeyntii waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland kana qaatay salaan sharaf cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka jubbaland kadibna saaray calanka soomaaliya wuxuu ilaahay dhigay mowqic ama meel ay ku taalo oo geeska afrika xidhiidhiyada badda cas iyo badweynta hindiya waxay ku taallaa marin istaraatiiji u ah caalamka isku xidhkiisa waa dad nasiib badan ilaahayna uu nasiibkaas siiyey halgan dheer iyo dagaal dheer bay soo galeen inay xorriyadooda qaataan oo maanta xorriyaddanaynu ku noolaanayno gadaal baa lagaga ciyaaray la gaadho waxay dadka soomaaliyeed u soo mareen dhiig aada badanna way soo daadiyeen nafo badanna waa lagu waayey halgan taariikh dheer oo naf iyo moolba moodba lagu waayey baan ku soo maray ma aha inaynu khayaamayno kuwii shalay halganka ku baxay waan hubaa caawa hadday ogyihiin soomaaliya sidaa ay noqotay ee waxa ka dambeeyey in badan bay galgalan lahaayeen cabdiraxmaan cali siciid cabdiraxmaan engoni b c 24 tv kismaayo